طبعا بنقيدو الحين عليه لو صار معها عشان كده دكتور سوالي كجرة أدي بنقيد هدي بنقي ومرك أمد يدن هل نلا قالوا ويعد ثاني ساعة كجرة لا هنا ورقة كلا سيدا مارك أدريس ك وقرنتو كلا لها جاجيو ورقة قروح بدن أو ندام سن وأدريس كم وغضه أو قرنتك كتنيد أم بيها كتنيد ما قاعد يكون قرن بنقي سلامه وكم مديها بنقي له كل دول أدينك على ذنك الله بس تودي في الجو أدينك ويجي مرك تشكر في البسان ويجي أدينك أتكنسان بأقبل ساعة لكن ويجي وإنه يروحها وافقسن شروع رؤية على شركة ده هي ريجوليتري تمام عالم كا شروع ده اللي هو يعني إسكانان مرك هم هاد قلنا يعني وقت التحليل أو عرفت كي وسيجة إنه كهله إنه واحد موجود بس بفكر مرك كي وسيجة ولا ليال وحياة واحد وعلى إسكانان يصير أعتمد أه ده كمرك أي كي وسيجة لصوت دران إنه خفت كسر بديه أدرس غلط أه هذا أدرس غلط أه كي وسيجة كسر درته وح إمام إسا إن أدمرك الوسع عليه أنا أقول ما دام أن إدوس من البريوريتي بدك أنه من الهلوب بسي كي ويسي ودا أركض سمت بسوقين لح دلوت وحيمان إيسا مركا هدا قلت كبطو إنا ملغا سيحدة بعيمان إيسا مركا قفل بصدري كي ويسي هنو غضو قفل اللي يدركا هنو هو بيو إن أدريسك واستعمال قفل هوا ديو إنو إيها كي سحدة أها أما قرنتها أما ديها أديهن كواسي استيدمنت تيقو أكلا إنا سنكبت ما نسبح دلوت هذه أي تهورقد وقفك صادر أيه نسيت اللايسنك أقله وأنه كم مقدا أدريسك لايسنك أنا مرك أدريس أهان استعمال السان وأنا أطلبه ده نعكس صورتان مرك برنامج كله وذاك دكت كلا أدرنا يسو فالآن ربما مرك أنا كده صدر واحد هاي إن ولا ليال شركة دني دكت ما أنت عالم في ملك السجوري أد يأد بوقفة إذا سنة يا إن وحياة الله وقفة إذا سنة وحكم إذا وحهد الصعد أدوم قوة تكنولوجي تكنولوجيا جدًا وحليلية وكنا قدرنا في الفولوشن كا لابد يكون يلواحن كا يويح كده بيصدم كا سبده البيع ولا بدن بقى كل ما دون عالم كا وهي بقى هنلاص عن رونتي مع مالك السنة المالية كنا أيام قارقنا إن كان دي يجنا عصير يرمان في سكوب بدل يعني تكنولوجيا وحليلية على فنتك ما أنت رونتي شرف بينات هاي أنا قدرت سوماليه ده ترى أنت على إيجارنا ما أنت كده في وبنار كا ترى بدن بقى سوق شيء فيسبوك عيدك يعني قال سعدان إن أينو كود هذا لأنه وح إنه أهدن دن تاسو أه إنه وح كلفة إذا سنين علمي إن بدنا ما أنت عالم كدكت شركة دكتة هاي ممبر كونا قناع سنهين دد بدنا أهل أصحاب تودا إغفة إليين كنت تاس آدي آد بان أغم هاد علمي يا دكت سوماليات تلك جيسي لماذا له برنامج في الأولي الردين وهي أبا هاد الجراء وحا كم إذا دد بدنا وحا جراء وميركا اللي بدون عالم كجوغة وشركة دقودو لكبرى ركسنين حلقة أسعطه أدونك واحد يقف مركو وسن فهم سنين كم بين وقاف وكل صعدة يمشى وصعدة ويحلم يتقف عن عند الله هين سعانية ما كتانا وحيمان إنه قف جد خضعه أما قال يكلا إني مارك في شركة الكوجري ذنكر وتأني النعسيان واحد وقت عن شركة نصدق لسنين كوسو جرني وحن وجرني وبيجن بأي وحن كهل إنه وحيه إني نبران مستقبل كان سيد عن كهدي لهين هي سيستم كان كوشق لهين كنت ما أنت مؤرم إنه شركة ذهب بسوق الله في مدي هم فيه لكن وحي أدونك الله في مدي وحوي وأخون iy barnaamij xal noo ah anaga oo dhan isku xiraya meel kasto inuu joogno caalamka marka waa muhiim qof kasto inaga mid ah inuu fikirkiisa keeno aqligiisa toojiyo marka wixii ra'yi ah ama tala ah in aan faa'iido hadeen ma dadka luqadda Soomaaliga ku hadlaya walaal halaga dhaxlo aqoonta halaga dhaxlo wixii tala aan halaga dhaxlo haddii dadkaaga wax ku darsanayso gruubada aad ku jirto wax wanaagsan haday tahay oo positive ah oo bulshada macnaheedu aan business ku jirno dadko dhan hanti galiyeen waa muhiim waxa aad soo gudbinaysaa inaysan noqon wax dhaawac leh qofka dad badan baa naga mid ah hadda oo laga yaabo inay soo galiyaan waxyaabo negative oo kale negative macnaheedu waa mucaaradid inaad mucaaradid barnaamij anagu halkan uma aanu joogno inaan shirkadda mucaaradno waxaan u joognaa shirkadda inaan runtii wax ka dhisno kana faa'iidno haddeen noqono dadka kaliya doonayay in ay wax helaan iyaguna aan waxba laga faa'iidin taas waa maanta wax adduunka naga reeban oran kara aynu noqono dad wax ku soo kordhiya shirkadda ee member ka yihiin bulshada ay ku dhex jiraan aan la noolahay aanu noqono dad wax soo kordhiya anigu kale shakhsi ahaan waxaan runtii jeclaan lahaa in ay sameeyno leadero tababaran oo u badan dad runtii aqoon yahana ah oo meelo kala duwan caalamka jooga waxa laga maarmaan ahayn maadaama maanta Soomaalidu wadan walba caalamka ay ka soo gashay in aan tababar furno oo aan u furno tababar caalami oo shirkadda ka iman doona insha Allah waddan kastana waxaan uga baahanahay laba qof haddii aad joogto tusaale ahaan Kenya waxaan u baahanahay laba qof oo tababar qaadato fuul ah ee leaderrada kan qotah aqoonsina ka hela shirkadda haddii aad joogto Canada oo kale waxaan u baahanahay sidoo kale laba leader kaliya ma taleeyahay macnaheedu ma aha inaan ku koobayno dadka dhan laba qof
dadku waa ka badan karaan boqolaal way gaari karaan ay ka noqonaya liider ahaan maadaama waddanku weyn yahay laakiin waxaan uga dan leeyahay waxay tahay ugu yaraan waddan kasta labo qof inay joogto oo looga xisaabtamo dadkaas KYC gooda haddii ay noqoto traininka deal shakerka inay training qaataan dadkaas haddii doonayaan ganacsigooda inay rajisgareeyaan inay ka saacidaan haddii dadku doonayaan inay shirkadu soo galaan inuu qofkaas u diyaarsan yahay bakajyada availableka ah qofka danta ugu jirto informationka saxdaana dadku ugudbiya laba maaragta educationka markaan leeyahy waxa weyaan waxbarashada qofka inuu ka faa'iido waa muhiim hadduusan qofku qof weyn yahay luqadda ku hadli karin caruur buu haystaa caruurtaa ka faa'iideysa maantana waxaa la socotaan 21st century waxaa la yidhahdaa waxa ugu ballaaran ee laga faa'iidaya caalamka waa waxa loo yaqaano fintech ama technologyga hadda aynu ku dhex jirno loo yaqaano crypto currencyga waa lacagaha digitalka ah shirkadihii 10 centiga ahaa xilliga ay bilaabanayeen 2009 maanta waxay marayaan 6700 marka dadka caalamka iyo dhan baa ku baraarugsan ha noqoto south korea hadda aad ugu badnay baryahan runtii iyo waddamada maaragtay vietnam oo kale iyo waddamada sida latin america yurubta hadda aan ka hadlaynay barnaamijka ka dhici doona shirka 24-ka iyo 25-ka november qof kastoo meel kasta aad joogto gaar ahaan dadka yurub waxaan codsanaynaa inaad ugu yaraan aanu ka yaraani tiro maaragtay 1000 qof ku dhow waa inaa qof walba oo imaan kara imaado barnaamijkaasna uu ka faa'iido dhaqaale ahaan shirkadan waxaad ka faa'iidi kartaa wax noloshaada wax ka bedeli kara iyo nolosha familkaagaba maanta waxaa soo iftiimay sidaad aragtaan iftiin baa soo baxay in lacagtii maanta guryo lagu gadanayo magaalooyin waaweyn la dhisay oo lagu gadanayo lacagta shirkadan in ay jiraan maanta gawaari noocyo kala duwan leh ee maanta ku jirta websiteka shirkada 100% aad ku gadanaysaan onecoin waxyaabaha runtii shaksiyan aniga aan cajab geliyay waxaa ka mid ah in maanta shaksiyaad aanan garanaynin isoo wacaan igu yidhaahdaan waxaan gadanay 1000 ama waxaana gadanay $700 waxaana doonaynaa inaan ka helno wax waaweyn daguryo iyo adduunyo ka sheekeynaya aanan shirkada hal maalin xataa baasaboorkoodii ama adresskoodii aanan buuxsan marka waxaan odhan lahaa dadkaas iyo dadka kaleba meel kasta ay joogaan waa muhiim walaal inaad qofka aad la soo xiriirto shirkada kugu soo diray haddaadan qofkii adiga soo wicin qofki kuma xasuusanayo qofka akoonka markuu uu kuu furo mas-uuliyadda adiga ku saaran tahay usernamekaagii adiga ayaa haysta baswordkaagii adiga haysta waxaa loo doonayaa inaad soo wacdo aad ku tirahdo ila dir tokanadii aan ka dhigto coins qaabkeen ku furtaa educationka aan wixii aan fahmo haddaad doonayso inaad liidarada ka mid noqoto inaadan barnaamijka adigoona fahmin inaadan dadka u sharaxin ee adiga ku dhahda aad isdhisto hortaba shirkada aad ka mid tahay maxay tahay sidee u shaqaysaa adigoona weligaa shir tegin ama aana shirkadii la kulmin su-aal kastoo lagu weydiiyo waxaa ku talagashaa inaad ku dhici doonto sababto ay xataa qof matalaya shirkaduusan weligiis arag marka maadaama fursad soo socoto hadda aad shirkada kula kulmi karto shirka ka dhici doona baris fintiga kasoo qaybgal waxaanu doonaynaa ugu yaraan bishan aan noo bilaaban doonto tan way dhamaatay hadda october november waxaanu doonaynaa 100 liider oo cusub inaan soo saarno kama hadlayo liidaradii hore u jiray waxa weeye waa 100 liider oo new generation wax loo yaqaano 100-kaas liider waxay ka kala imaan doonaan qaaradda africa waxay ka imaan doonaan qaaradda yurub waxay ka imaan doonaan canada meel kasta aad joogto haddaad doonaysid inaad training qaadato leadership programka aad moor fahamto haddii aad doonaysid inaad training qaadato deal shakerka ku saabsan aad doonayso ganacsatadii inaad kusoo darto haddaad adigu laftirkaaga tahay qof ganacsada ah aad doonayso inaad hoteeladiina aad kusoo dartaan oo barnaamijkan uu kuu noqdo shaqo adiga oo haysta shaqadaadii kale tanna ay kuu noqoto shaqo labaad waxaan diyaar kuula nahay inaan ku siino tababar tababarkaasoo maaragtay aad ka faa'iidi doonto runtii inaad shirkada visionkeeda fahamto dadka qaarna waxaan leeyahay walaalayaal waxaad ogaataan maanta shirkad waxaad ku jirtaan adduunka meel kasta gaartay ayaan odhan karnaa meelaha aanu tagen hadda igu yaab qabilna saan idiin sheegay barnaamijka intaan waday uganda oo kale waxay samaysteen 6 xafiis ayaa ka furan oo xafiis walba uu aad u weyn yahay dad ayaa ku xiran maalin kasta imaada tababar lagu siiyaa sidii akaano ku furan lahaayeen sidii maaragtay ay diil shekerada ku rajisgareyn lahaayeen dadka KYC-gooda ku xareysan lahaayeen waxay u noqotay hoybay u noqotay lagama dhamaado centerkooda halkii mar aad tagtid 10 qof 7 qof baa meel walba fadhisa waxyaabaha igu yaab kabadnay 3 center baa laiga wacay xafiis aan ka qayb galay maalinta ugu dambeysa soo baxayay meel walba aan tago ayagoo dadkii maqan baa tegayay markii la ii yeero saacad gudaheeda baa waxaa imaanaya 100 ilaa 200 qof oo meeshaas aan ugu qabanaya tababar dhammaantoodna ah dad liidaro u badan marka haddii maanta dal dowlad leh oo dalkeen laftirkoodii ka qayb qaadanaya deganaanshihiisa iyo nabadsugidiisa waa ugandan ka hadlayaa ee dadkoodu ku hami wan yihiin de inaan anagu ka harno ma aha waxaynu nahay dadkii ugu horreeyay ee isticmaala lacagaha loo yaqaano digitalka marka haddaad isku aragto inaad noqon karto liider ama hogaamiye ama team leader business leader oo aad damacsan tahay inaad tababar hesho
سيجار يلسو حرير لدرجة أن لا شقي سوق واحد من أبلن كوتهاي لسو حرير وجيت كنا نقول هي هنا عن مقام قارة أفريقيا بدك وفر فرعون البرنامج كان وحوزه زيادية تحسنا واحد هو جاري كتاع ليفرج واحد يرعبه نولش هذا الأقالة فاينانشال إنه يحسك بدلان وشركة دي إنه ولي سوق تجين بقى وحسك بدل كتاع وأروح له يقانه نتورك ماركتين نتورك ماركتين مثلا كلها حواليه وما تروح يكوش قيام تردد بدك أه العقد كحولنا يسا مرك هداد نقطة قلية حوالد وقبنا يوكلاء أما شركة كوسو دري دكة أما أت فرنا صحفيس ويا لمالك الدول وأن كاس عيدنا برنامج كاس مرك بلنتين هو أنا تكو كم النقطان بقول كقف صباح دون تبيش نوفمبر وحنقر شيء سن بيش كوح ديسمبر إن صباح ده الأول بقول ليدر ليدر مرك لا معي إذا معها قف سكو دي إنه شقي هذا شال دك كفتم يوح المغلي ليدر هذا كمله كوه اللي لها لها ليدر سو أكسي ليدر سو أكسي ما هو دونينا وحنا دونينا قف درجة السبعين دونينا بتسوق لي شركة ده رانكي قوير وقف جارين إنه نخلص سفاير يه رانكي يلا كله إنه هيستروبي يإمرال يدايمون يبلو دايمون مركب تارجت كانوا وحوي بالكست وحنا هاي سنة تارجت سجاشن كأول شركة كانوا وحنا هاي سنة تارجت مركب هداد ليدر تاني حلبة كاسارا إذا بدك أجلبت كأجات كحلي لهي أنت ديار كأه إنه يروح قبسته يه أنت كلاقي اللي درس وإكسيها أحسن تكون على حول الله هيك. مرك ولا اللي يلقف بس وأنا جمدة ومهم هنا المستقبل كهذا يمكن عروت هذا بعد أديك قاعد تبغى قصته. أنا قدر نحن أنسنا هنا نكلم مرمين اللي درئي ممبر بق هنا نكلم مرمين اللي در كمر كان ليه هي وقف بدت يسعاون كره وقت يسأهري كره هدي نقطة مرت قار سفر جلي كره هدوس قف وكل حساب تمر العقد عاد هي سكر هدات كسر فصل ويكاي كده دمان الساعة ولا جم مرمان بدت ماشي جوان إن لا تبغى. ما أنت كل جهة دان أصفر مالك اللي دون عالم كا. سيدا ماركت أفريقيا أو كلا يوروب يقف كلية مال مجاري كلا لكن واحد أنا مسنا هاي هدان إسكا عن قبلنا أنا جا أردن قف كست 1% أو سمايو قف والبا وهي ليا وقت بدن وبرشيد كجاري كلا أود أن لين هم أنت دقالي يتن ماركت حرفيات بواحد أنا مسنا هاي إني أنت قصي بدن كرتو مركز أش واحد وعن قبل ومانو بواحد اللي جيستان لدرجة سيدا حلو كلا شر ماركة دمان لدرجة ده كان كويس وكل كبرنا مش مانت إلى جد هنا سيد التحليل ويدلاليا لكن سؤال شو هي أديك الدور كي أو هذا المانتي كمبني على وحمة كبرسن كونتريبيوشن كبرسن أخون تادي علمي هذا نوقف إيدين سيدي كل رجال إنسا إن أي شركة بدنا ولاش هذا وحكي بدي شو مرك أنا وحن أورنا أول عليال ما دام نوقف بهي الشركة بقول لكم قف شركة دوت مانت سوما ليبي لا هاي برنامج كانوا هم تقولي هالشركة دوت نفتي كل إني كفا إيديان وحبدا سكون حرية بالشدة مركز إيد جوان ولا جم مارمان إن له ضد شقادة ديارو أحد أنا يوم مركّر وحيابه إن آن سنوي وحكمل الكي وسيد وكله إن الأوروريو شرماركي اللي دردو لما شاء الله لما أنت قاعد بأدوالين شوش إلى ودان لكن هو مهم إن له لو مالك استا ليدر قف كله فيرين كرا كي وسيد قف كأسب شكل سوق له وحبي أبدا تقار إني ضد سوائي لا هويينا أضيالا أنا فيري كريم هذي اللي رامرك ضد أنا قد صدق كنا قف كدوات بان لما عمل يا وح إنه قن ساعات وعدك إن لما عمل بشرة صدام مركينا أنا أقول إن إسكان قبلنا قفل بواجب يسدته أدينه متى. تحسن وحلو جاري كرا إسبدل نقالة إيوه ميت هرمريد فأنت أصل إيش كل سجل دوانت. وهذا وتمات هذا وحير سبته. إن بدن كا أقوم بدن كا حر بدن كا أرض بدن كا وقت بدن أي إيمان دنتا. مرك تحسن أن كده دالنا مرك بقول كل ليدر إديارك عن نوفمبر إني إسقران ليدر شيء كده نقاطان إكجو أنت هاي يلسو حريرة. قبل أي ماذا عمل ليدر هذا المغلينا أدين تقولي إن شاء الله تعالى دكت صاحلة. بتكو خبصنا يا بيش نوفمبر وحنوت بلعمل دهنا شقق بالجوكتاء وعكور جزء قرين دهنا الشركة ده هديل شكرك عن كوسا من دهنا أبروفل وحنا هدا قيبك على نص عطان سيدا هدا أركيسين محمد جامع سهل أو أهم علي كقارد أفريقيا إيست أفريقيا وهو وين بلع سوفت وير كا أي تي جا أي بقول كي وبقول بيارو إنه هندا بيسنت وان كان أقبله أو فيل كيس سود بيرسلي كان السوق الشركة دي نقبشه وحكم إذا قبل بدن أمانة يوروبية أمريكا الدول عالم في جوا عربها oo iyagu soo galiyay ganacsigooda ma sha Allah dad badan oo runtii dhaqan baa ku jira bulshada Soomaaliyeed anigu man aan ogeyn laakin hadda ayaan runtii wax badan ku bartay kambaniga waa dad milyaneer ah weey oo awoodi kara maanta in hotel kooda 100% ay ka dhigaan one coin ayagoo aan ugu baahneen wax lacag ah oo cash ah waxaan ku leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan lacag maadaama ay tahay lacag dad ganacsatana aanu nahay dhaqaale haysta wadankan ka soo shaqeeyay muddo badan haddana arko waxyaabo badan qurbaha kula kulmay bay wax jeer u yihiin inay idin kaga iibiyaan ganacsigooda ee Uganda ayaa ka mid ah dad aan kula soo kulmin ganacsata ah laftirkooda diyaar u ah inay qayb ka noqdaan deal shakerka marka hadda deal shakerka aad maanta ku hesho guri iyo dhul iyo hotel iyo baabuur iyo waxbarasho lacagtu waxa laga doonayaa waa inta
صرف كل شركات بس سحر قال عيد كوكلسون بقول كي بقول أي فرصة شركة دول ما شركة جورجرتون أنا قفت له وسود جري لجورجرتون يسا وشركة ما أنت استعكتي إن أي سد حمليين يبر وقف هنتي دولي ما أنت أي مارتي شركة داس كل استو إن أو استعكتي ما أنت دولة ده هو وين عالم ك regulation كبلارن إسكاله تكملت على جرمك المحكمة ده بدل الله فولي لو يروحون تأدي أدو أدقله marka anagu waxaan doonayna waxa weeyaan maanta waxbaro bari wax u gaar hadaa diyaar u tahay inaad mustaqbalkaaga adigu gacantaada ku dhisato oo aad diyaar u tahay inaad maanta wax loo yaqaan comfortable zone ka inaad ku kalsoonaato inaad noloshaada ay noqoto tax inaad wado ama inay noqoto inaad dukaan ka shaqeyso ama hotel ka shaqeyso ama wax loo yaqaan labor shaqooyinka xamaaliga ah qofku inuu ku fikiro noloshiisa cimrigiisa inta ka dhiman inuu ku jiro waxaad ogaataa hadaa 10 sano ama 20 sano ama 30 sano aad soo shaqeynaysay oo wali shaqada aad waday aad ka shaqeyso ama shaqada mid ah waxaad uga tahay noloshaada inta ka dhiman inaad shaqada sii wadi doonto maalinta cimrigaaga ama waqtiga uu ku qabtana aad da noqoto inay iman doonto inaad waxba faro ku heelin marka hadii ay tahay shaqadaadu shaqo maanta marka aad mushaar ka qaadato ka filan inaad ka bixiso hotelkii iyo maalintii ilmaha holiday go'da hal mar aad wado sanadkii ama aad waxbarashadoodii ay kugu adag tahay waxaad ogaataa waa inaad mindset-ka ama maskaxiyan sida aad u fikirayso in wax iska bedelaan dhaqaale ahaan maanta dadka shirkadahan ku jira ama network marketing ka sameeya ayaga oo jiifa ay lacag ugu socota waxaad ka mid ah tusaale ahaan markaan soo qaato xawaaladaha oo kale waxaa ka mid ah nimanka hadda sameeya Microsoft, Apple, shirkadaha waaweyn adduunka Google-ka sida Uber-ka network bay ku shaqeeyaan dadka weey waxay faa'iido ka helayaan service bay sameeyaan waxay sameeyaan hanoqoto telefoono waxay sameeyaan isgaarsiin sida Google-ka oo kale waxyaabaha sameeyaan waxaa ka mid ah sida technology-ga hadda app-ka aan isticmaalno adduunka aan isticmaalno waa lacag ku dhisa aan xawaaladu laftirkooda system waxay sameysteen qofkii maareeyay adduunka meel kasta uu joogo lacag loo dirayo ninka iska laha ma aha ninka xawaaladu diraya ee waa qof kale oo shirkadu la shaqeysta agent way marka shirkadan system waxay sameysatay caalamka dhan ka shaqeynaya adigu qudhaada adigu fikrad leheen baad waxa xaq u lahaan kartaa inaad nimcada socoto aad qayb ka noqoto laakiin waxaad ku noqonaysaa waa inaad horta waqti u hurto aqoontaada aad ku fikirto inaad kor u qaado inaad diyaar u tahay inaad maarekti mustaqbalkaaga iyo familkaagaba aad runtii horumar badan gaarsiiso waana inaad sababta aad u soo gashay shirkadda ee meel kugu qoran tahay aniga shirkaddan sababtaan u soo galay waan qortay waxaana go'aan ku gaaray nolosheeda inta ka dhiman inaan qof bini'aadan u shaqeynin waxyaabaha la yiraahdo waxaa ka mid ah ranabuud weyn nolosha qofka hadduu ku jiro bahalka ranabuudka waa baabuurka marka la wadayo meesha meermeerka ah ee lagu wareegto weye exitka looga baxo ranabuudkaas qofka waa nolosha saas oo kale haddaad maanta oo dhan shaqaale tahay aad siniintii iyo talaado ilaa iyo jimcihii aad shaqeyso shan maalmood maalinta dambena jimcaha lagu siiyo mushaarkaagii isbuucii dambena adoo fura maran aad shaqada kusoo noqoto adoo dhibsanaya waxaa la ogaaday caafimaad ahaan inaysan u fiicnayn qofka ha noqoto jir ahaan ha noqoto psychology ahaan mar hadduu qofka bini'aadanka psychologically uu dhibaato ku qabo shaqada uu ka shaqeynayo waxay ku leeyihiin culimada waxbaarta caafimaadka waxay ku keeni kartaa khataro badan oo caafimaad darro ma dhahayo dadku yeesan shaqeysanin dabcan anagoo dhan wayna soo shaqeynay laakiin waxaan leeyahay waxay tahay meel aad mustaqbalkaaga iyo cimrigaaga inta kuu dhiman aad ku badbaado raadso maanta adduunka waa wada technology qof walba asagoo gurigiisa jooga buu xisaabtiisa qaataa maanta qofka macalinka ah ee technology samaystay ama xawaalad samaystay asagoo gurigiisa jooga buu xisaabtiisa socotaa waa dadka macalimiinta ah qaarkood shirkadahan waaweyn bay ku biireen oo ay systemkii waqti bay geliyeen walaal iga raalli ahow laakiin haddaad shirkadan qayb ka tahay oo aadan waqti aadan gelin shirarkii aadan ka soo qaybgelin tababaradii aadan qayb ka noqon dee waxay la mid tahay maamahdii la dhihi jiray maleeb dameer malad lagu rare ayay la mid tahay marka waa muhiim in aan noqono qof waxa uu ku jiro fahma marka ablaynkaaga la soo xiriir barnaamijyada socda qayb ka qaado adigu noqo qof tala keena dee haddaan anagu hadalno oo ay wixii miradhal noqon waayaan waxaa imaanaysaa qofku laftirkiisa inuu daalo anigu dad badan baan la shaqeeya runtii kala duwan carab ha noqoto European ha noqoto waxaan arkay inta badan dadka Soomaalida waa dadka ugu energy-ga badan ugu firfircoon haddana si hadii la yiraahdo maanta waan yara qaniinaya dadka Soomaalida trial ma iga ahaadaan laakiin dad culture waxaan u leenahay la yiraahdo lazy culture markaan leeyahay waxaan ka wadaa qofkii maanta intuu kula balamo uu ku yiraahdo waan shaqeynayaa boqolkiiba boqol waa iga go'an tahay labada sano saddex sano soo socota meel kama aadayo baa waxaa laga yaabaa isbuuc kadib inuu qofkii hawada ka baxo taana waxaan dhihi karaa waa dhaqankeena oo dhinaca kaljir ahaan aan leenahay marka walaalyaal waxaan oran lahaa laysinimada iyo business meel islama galaan waa inaad socoto
inta badan waxaan fiiriyay geesahayga waxaan yiraahdaa ayaa kula socda maanta ayaa ku raaci doona shirka la aadi doona faransa hadda shir waxaa imaan doona lagu qaban doona canada waan ka qaybgeli doonaa vancouver shir kale waxaa soo socda lagu qaban doona thailand waan ka qaybgeli doonaa shirar kale waxaa imaan doona lagu qaban doona maaragtay meelo kala duwan caalamka soomaaliya waan ka qaybgeli doonaa uganda waa lagu noqonayaa kenya su-aasha marka waxay tahay yaa iraaci doona wey qofkee iraaci doona haddaad isleedahay marka sayidu iska safraa iskama safra dabcan waxaan ku jira waa business maalinba maalinta ka dambeysana sida meeshan shalay jooga ma sii joogayo oo horaan u soconayaa laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa dad soomaaliyeed oo garabkii taagan inaan helo inkastoo ay jiraan maanta dad badan ajnabi aan isla shaqeyno shirkadan aan ka helnay as a leaders aqoonsi buuxa inay maanta nagu darto in sirkalka 3 million iyo barka qof ee shirkada ku jira maanta inaan u noqono dadka la shaqeynayay eeno ah waajibna looga fadhiyo shirkadana ay tahay dadka ay ku xisaabtamayso inaan noqono walaal iskama noqonin dadaal baa lagu gaaray anigana waxaa maanta aad niyadeeda u rabtaa waxay tahay inaan soomaali haddaan nahay inaan samaysano barnaamijyo badan oo wax lagu qaban karo waddanka gudihiisa inaad adigoo dhan noqotaan dad dadkii soo saari kara bulsho ahaan marka walaalayaal ballanteenu waa shaqo iyo 100 liider ee november ee raba inay bahashan ka faa'iidaystaan bakajiyadu weli waxaa soo baxay bakajiyo aad u fiican sida waxaa soo baxay bangajiyo maaragta ka fiican kuwii hore traderka iyo brotraderka kana qiimo yar shirkadu marka maadaama waxay doonaysaa dadku ay koynan badan hayso runtii inay bulshada intay ugu faa'iideyn karto ugu faa'iideyso marka waa muhiim adinkiiyo wixii fahmin inaadan go'aan gaarin bakajiyadii haddaad isweydiinaysa traderka iyo brotraderka la gadanayay kuwa maanta yaalla baa ka koynan badan aqoon marka la yidhaahdana dhinaca sharciga ku baraya iyo lacagaha waxoo dhan way kugu jiraan waxbarashadii haddaad doonaysaan bakajiyada waaweynaa iyaga ku dhowduna waxa weye liidarada lasoo xariir ama koynan badan inaad saa ku heli lahay mar haddaad arkaysaan dadiil shirkaka in wax looga gadanayo alaab waa iftiin soo baxay waxaana ku xigana waa suuqi weye laakiin taas shirkada ayaa iska leh inaan buunbuuniyo ama idinkaga gado macnaha ma aha xilliga aan idiin sheego laakiin waxaan ku kalsoonnahay 100% aaminsanahay in one life maanta aan lacagta aynu haysano dhammaanta memberka 100% inay tahay 40 billion lacag gaaraysa 40 billion shirkaduna bo inta kale inay iyada haysato nagana dan badan tahay inay arrintani socodsiiso meel kasta aad joogtaan walaalayaal waan idin salaamayaa waxaana barnaamijka dabcan noo soo xiri doontaa xalwo haddii maaragtay qodka noogu jirto walaasheen intaas baan ku darsan lahaa axadda iyo shirarka kale soo socda ee nagala soo qaybgal haddaan safaro ku aadi doono dibaddana walaalayaal kasoo qaybgala waana ogaataan arrinkani arrin yar ma aha hadha yelsanay marka ballanteena waxa weeye inaad xisaabta wadaan iyo dadaalka iyo adiga naftaada inaad xisaabiso iyo tan mustaqbalka nimahaaga iyo tan familkaagaba caafimaadkaagana inaad ka fikirto marka waxaad ogaataa manajerka wuxuu gadanayo waa waqtigaaga weye lacag buu kugu siiyey inaad u shaqayso 10 saacadood 12 saacadood lacag waa la helaa laakiin waqti lama helo shirkadahan annagoo dhan waxaan usoo galo marka xaqiiqatan laga hadlo waa waqtigeena inaan iibsano aniga waxaan diyaaro inaan waqtigeyga gato aan mushaarka aan ku qaadano mushaar yar laakiin waqtigeyga inuu noqdo waqti qaali ii ah wax u kalmana inaan kusoo bedesho oo ah inaan barnaamijyaashan mustaqbalka lagu dhisayo lacag ahaana laga rajeynayo trillions inaan qeyb ka ahaado marka haddaad adigu diyaar u tahay maskaxdaadan u furan tahay nala soo xiriir waxaan usoo wareejinayaa barnaamijka liidarkeena weyn xalwo oo noo soo xiraysa mahadsanidin.